inta badan dalka ama boqol kiiba shan iyo sagaashan ciidanka qaranka jamhuuyada somalilan uu gutay waajibaadkiisii si buuxda gacantana ku hayaa dhammaan xuduudaha dalka howlgallada ciidanka qaranku sameeyey waxaa ka mid ah waxaanu gaadhinay boocane oo ah meelaha ugu sheeya ee imika ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan degan yahay ee gobolka sool ka tirsan kule waxaan halkaan u yimid inin soo kontroolo

ama soonaha degmada baran ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan waxa kale oo kuma eegaa waajibaadkiisa guud ee sugidda xuduudaha amniga oo keliya wuxuu kala howl galaa ciidamada amniga ee dalka sida dabkii ka kacay suuqa waaheen ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan isagoo la wadaagaya ciidamada amniga ee dalka wuxuu ka qaatay qeyb libaax sida dabkii ka kacay buurta daalo maxay hayday baabiiyey deegaankii buurta daala yo dhartii buurta daalay inti badneyd ciidanka qaranka jamhuuydda somalilan qeyb libaax ayuu ka qaatay xakamayntii dabka oo howlgal badan ayuu ka sameeyey sidoo kale ciidanka qaranka jamhuuryadda somalilan qabashada maandooriyaha dalkeenna sida khayralcaadiga u soo gelaya wuxuu kala hawlgalaa ciidamada buliiska sidii wax looga qaban lahaa sanadkan labada kun o labayo labaatanka haddii aan soo qaadano magaalada laascanood taliska ciidanka qaranka sbuuryadda somaliland ee goosha cade waxaanu ku burburinay oo ciidanka qaranku gacantiisa ku burburiyay soonan qabtay ied ooo aar oafartandhalo oo kamriga loo yaqaano darayjinka ah oo maxa had ciidanka arank howlgaladala fuliyey ciidanka buliiska oo maxaakamada ku ukuntayalkaa cidanka qarana gaantisaku jibiyey howlgaladi diiwaan gelinta ciidanka qaranka jamhuuyadda somalilan wuxuu ka howlgalay oo kala hawlgalay <muchas> ciidamada maxadamniga ee dalka gobolada sool iyo sanaag iyo togdheer saddexaa goolba ciidanka qaranku uu kala hawlgalay saddex iyo konton goobood oo ka mid ah gobolada bari ayaa ciidanka qaranka jamhuuyada somaliland ka hawlgalay ciidanka qaranka jamhuuyadda somaliland isagoo waajibaadkiisii gudanaya oo ku sugan dhammaan xuduudaha taliyaa ciidanka qaranka jamhuuiyadda somaliland wuxuu amray in meel kasta uu la geeyo sana duuqda diiwan gelinta ee gobolka sool iyo sanaag bari inuu ciidanka qaranka jamhuuriyadda somaliland sugo amnigooda gacantaanu ku hayaa waanuu ka howlgalay ciidanka qaranku sidoo kale ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan wuxau ka qayb qaatay nabadayntii beelaha walaalaha ee isku dhacay maxay haydey dhexgelkoodii iyo maxa hde xakamayntoodii ayuu ka qayb qaatay oo kala qayb qaatay ciidanka nabadgelyada sida gobolka sool iyo sanaag oo labadaba ay ka dhaceen shaqaaqo sannadkan abada knyaaanka sidoo kale shaqaaqooyinka ka dhacay ama mudaharaadadii ka dhacay magaalooyinka sannadkii ada k yayaaaaa sida hargeysa burco laascaanood ceeri gaabo ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan isagoo la hawlgelaya iidamada kale amniga wuuu ka hawlgalay dhammaan goobaha iidanka aranka jamhuuryada somarilan wuu diyaar u yahay iuu mar walba isagoo gaanta ku ilaalinaya xuduudihiio gaanta ku haya inuu wixii nabadayna iyo wii masiibooyin dabiciya soo waajaha dadkiisa iyo dalkiisa inuu uga ayb aato si buuxda ddn hogaanka tababarka waajibaadkiisa si yaroo kooban aa idnku iftiimiyo jaangoynta qorshaynta idaaminta osamintaidtacdn kor ogu aadauo adanrisaraakiil xigeen aile iyo dabley dammaantod tababarka kor logu aado a tababarku aafdhabarta ciidanka qaranka jamhda oalilanaaan tababar jirin

هي حرفتها كالدوين عيد ما قرن <applause> كتمر السمالان يا تخصصاتك حتى انا يرقو ذاك الله تخصصاتك يقول الله موقع في اما توبر هذا يدو توبر هذا يبدا انت لك تبدي ساعة انا سراكيش هي سكار حيين هي عيد ما كان ودرنا ويكون صوغتان تخصصات كالدوين يمد لك قزيسة مانتا وحويان واحد شغلنا كلية توبر كعيد ما كمان دوس يدلك يتوب maanta waxaan soo xiri doonaa koorsadii aan wadnay muddo lix biloodah waxaana soo booday wafdi sare oo ka yimid jamhuuyadda somalilan oo koorska noo soo xii doona wafdigaas u hogaaminayu gaashaanla sare hogaankieenka tababarka axmed adid cumar iyo madaxakuxigeenka xiiirka dibadda gaahaanla sare nissmaanhaddii aan ka war bixiyo muddadii tababarku socdawaxyaabihii aanu barana waxa ka mid ahaa jidiska iyo saaridamiinada hubka noocyadiisa kala duwan

inay siiska oyntka la doonayo barta ugda kaga dufan doonaan iyagoo istimaalay qoriga laaybrk mya du taagiosoo baray hogiaa diciidankan amandus waa ciidanku qalabaysan awooddooda iyo hubka maaha idan mar walba lastimaaloaa cdanlastimaalo aaadaa aa si ay u soo afjaraan obreysinada wa watiga aatay hwlgalka la siiyo iaudaboonotadgaaa usoo afjaraan iyagoo isticmaalaya khibraddooda waa aregnimada ay u leeyihiin dagaal sidoo kale waa ciidan foojiglaantoodu boqol kiibo boqol aad u sarayso taliyaha ciidanka qaranku wuxuu kbylabaatankii bishii koob yo tobnaad labada kun iyo labyo labaatanka u u furay koorsadii shanaad ee wax ka barata dugsiga tababarka haragwaafig annagoo fulinayno ujeedooyinka barnaamijka tababar ee ciidanka qaranka waxaanu siinay boqol iyo lixdan saacadood oo ah tababar garoon si aan u ogaanno awooddooda iyo kartidooda ay ku qaadan karaan an tababarkan aan loo furay tababarku wuxuu u qaybsan yahee laba galaas iyo garoon garoonka waxaan ku barnaa jimicsigii jidhis ah iyo gaardi garoonka sidoo kale galaaska waxaa lagu baraa maadooyinka ciidanka oo ka mid yihiin tabta dagaalka tobograafiga hobka fudud sahanka ciidamada sidoo kale waxaaanu koorsooyin ama galaasyo dheeraada siinay qorooyinkii aan fursad waxbarasho oo hore helin waxna qori karin waxna asagi karin kuwaasoo aanu hadda galaasiyo meel fiican maraya aqoontoodii waxna intooda badani ay qorayaan halkan waxaa weeye kuliyadda cabdulaah askar ee ciidamada qalabka sida waxaanay ku qalabaysan tahay qalabkan casriga ah simuleetarka kaasoo iyadoo horeba ciidamadayo ay u ahaayeen ciidamada waaye araga oo nooc kastoo dagaalaba soo galay oo muddo dheer dagaal ku soo jiray oo waayo araga haddana waxaa noo soo kordhay nisweynaa ku soo kordhay qalabkan casriga ah ee aannu ku tababarno ciidamada

waa arkaysaan hadda sida ay ciidankii soo yaacayee eesulbalaysar ka soo baxayey inaanu xabadi ka baxayn waa arkaysaan tiknikada markuu xabad keliya rido inuu yoorki ku helayo sidaa awgeed ciidamadayada waxaanu ku taba barno oy dhammaan ku tababaran yihiin ciidamada loo jooga jiidaha iyo halbooliyaasha iyo kuwa meelkaia waxannu ku taba barnaa in aakari ay ka guuleystaan booooug iminka kuliyada amanduulka hoose gcccommaanadkii akun a waxyaabihi noo qabsan waxa kamid ahaa inla qaatay coors macalinimo ah oo isugu jira afatan yo labo sarkaal oo ay isugu jiraan xidiglayaal iyoaba xidig layaal sidoo kale waxaa socdo iminka dhammaanaya wiiga next weika oroormndla hoose abad or baa ka baxay sanadkaaa oo kuliyada u qabsoomay iyad rogramked horsoosocdaael bdiqaadir warsn waxaa kamidahaa dadkii qaatay sanadkii ga hadana qaatay tababarkii macalimiinta imikaa kamid mcaliminta aadigguud ahaan kuliyada waxyaab lagu qaato waxaa kamida lix moodhol oo isku xiga oo la baro saraakiisha juniorka oo ka hadlaya sirkaalku markuu xafiiska joogo waxyaabaa looga baan a abto sirkaalku markuu joogo training goob taabar waxyaabaaqabt looga baahan yahay iyo sirkaalku markuu fiil joogo ama oeratn oogo waxyaabaa looga baa abto aka macnheedu aaeaan waa inta badande srakiishasade goboodma jogaan ama afiisbujooga amtabarboogaama oertonbujooga waxaa kaloo inta ayaduna dheer oo lagu dara afar moodhal oo iyaguna gaar ah oo ah la ydhahdo maka ama sida ciidamadu ay ula shaqeeyaan laamaha kale dowlada hadday tahay ha-adaha dowladda kala duwan hadday taay cidamada booliska marka ay baahi timaado sida masiibooyinka qaranko kale ama ay doorashooying wd ncaasi ka jiraanwliska gacantiisi a ka sareyso waanu caawinaa sagoocdmsmltrgmsinkiisi gaar ahaaneede ee dabadda uu hayo haddana gudaha haddii wax looga baahdo wuu qabtaa kolkaa taana way qaatae saraakiisha